waana wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo ee Shabeelle TV anigoo ah Xifsi Xuseen Cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mooto bajaaj la sheegay in ay ka buuxeen walxaha qarxa oo ku qaraxday wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo maanta ku qaraxay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta safar gaar ah ku tagay dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka. Kulan lagu taageerayay wasiir Qadiije Maxamed Diiriye oo lagu qabtay maanta Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenimo u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay mooto bajaaj la sheegay inay ka buuxeen walxaha qarxa ayaa ku qaraxday wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Mootadan ayaa la sheegay in ay saarnaayeen walxaha qarxa iyo rag la socday mootada. Sikriye Axmed Muuse ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerara qaraxyo oo lala damacsanaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mooto bajaaj ay ka buuxeen walxaha qaraxa islamarkaana ay saarnaayeen rag hubeysan ayaa waxa ay ku qaraxday wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay qarxiyeen waxyaabaha kale ee qarxa ee saarnaa mootada islamarkaana raggii saarnaa ay ku gubteen gudaha mootada sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay wadihii mootada bajaajta oo dhaawac ah u dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku hayna bambooyin aan qarxin oo ay wateen annaga ayaa si nabadgelyo ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa Ilaahay mahadiis. Ma dhicin wax khasaare nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn ma dhicin. Dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof, marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas in ay ahaayeen ciidankuna ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan argagixisaas rabta inay faladbiyeedka geysato. Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna iyaga ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawaca ayaa ciidamada amnigu gacanta ku hayaan. Intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryo ahaayeen iyo waxyaabo kale oo qarxo aanagu aan qarxinay. Waxaad noo sheegtay qof dhaawaca inuu jiro, qofka dhaawaca marayd oo ahaa hubkan iyo xaggee loo wado, wax tafaasiil ma kaysaa? Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataajta. Bambooyin badanaa meesha saarnaa. Marka uu fashil dhaco ujeedadii lalahaa la waayane waxna way isqarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kalifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyaan ku fulina ummaddan ka badbaadinay, qaarna meesha ku qarxay. Galabnimadii maanta ayaa ahayd markii qarax xoog leh laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay wadada Taleex ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagarka maqaayadda Fatxi. Waxyeelada qaraxa ayaa la tilmaamay in uu ku koobnaa dadkii saarnaa mootada qaraxa waday ee ku qaraxday wadada Taleex. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Dhinaca kale, gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa ayaa ku qaraxay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kalabeer, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay qarax sababay khasaare kala duwan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warbixinta warkan inoo soo diray. Faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xeraha ciidamada gaarka ee gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 25 kilomitir nac waqooyi kaga beegan magaalada Baladweyne. Weerarkan ayaa loo adeegsaday gaari dhayna oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, isla markaana lagu qaaday xerada ciidamada oo ku taala dulaadka deegaanka Kalabeer.
gobolka Hiiraan waxana saraakiish military ee deegaanka ku sugan ay sheegeen in weerarka ay ka hortageen isla markaana uu ku qorxay gaariga banaanka hore ee xirada markay ciidamada ka warheleen oo ay raseesayeen gaariga dadka deegaanka ayaa sheegay dhankooda in mar qura ay maqleen jug si weyn lagu maqlay deegaanada ka fufug halka uu qaraxa ka dhacay iyadoona qasaaraha weerarka ka dhashay ay warar kala duwan ka soo baxayaan ilaa hadda saraakiisha militariga goobta ku sugan waxa ay tilmaameen in weerarkaas ay fashiliyeen isla markaana ciidamada amniga ay ka hortageen ayagoona tilmaameen uu jiray qasaare kooban oo isku jira dhimasho iyo dhaawac kaasoo soo gaaray ciidamada wardeyka ayay afka hore ee xirada sidoo kale dadka deegaanka ayaa wariyay in ilaa hadda aysan jirin dad shacab ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkaas isku soo wada weerarkan ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaq militari oo ka jira deegaanada ku dhow deegaanka Kalabeer halkaasoo militariga Soomaaliya ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaano badan oo ka tirsan wadooyinka xiriiriya Kalabeer iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan horey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan oo dagaal ka dhana Al-Shabaab kaga dhawaaqay gobolka Hiiraan ayaa wali ku sugan deegaanada hoostaga degmada Matabaan halka uu ka wado howlgalka dhana Al-Shabaab sidoo kale weerarkan isqirxinta ee Al-Shabaab ku qaadeen xerada military ee ku taala deegaanka Kalabeer ayaa imaanaysa xilli ay ciidamada dawladda guuray ka sheegteen dagaal ay maareen ka hor ku qaadeen deegaanka Oomaad oo ay sheegeen in tir ka mid ah Al-Shabaab ay ku deen hubkan ay ka soo furteen si kastaba xadmidka weerarkan isqirxinta ayaa ahaa mid si weyn looga maqlay deegaanada ka fufog deegaanka Kalabeer hase ahaatee waxaa la soo wariyay in qasaaraha weerarka ka dhashay iyo sidoo kale qaabka uu qarax u abaabulnaa ay kala duwan yihiin oo ay qasaaraha yar tahay xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa dush u riyatay mas'uuliyadda weerarkan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta safar gaar ah ku tagay dalka Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta safar u ambabaxay dalka Itoobiya. Cabdiqadir Cabdiraxiin Ibraahin ayaa ambaqaadaya. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku tagay maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu ahaa mid aysan baxda warbaahinta xog badan ka hayn maadaama xogta aan helnay hadda ay sheegayso in safarkan uu ahaa mid gaar ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa diyaarad gaarahi waxay ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in barqanimadii maantaba uu ka degay garoonka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen ka hadalka socdaalka madaxweyne Laftagareen ee Addis Ababa. Xugu waxay tilmaamayaan in labada dhinac ee Itoobiya iyo Koonfur Galbeed ay ka wada hadli doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo soo maray gobolka Bokool ee maamulka Koonfur Galbeed. Xugo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu martiqaad gaar ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed Cali waxaana la ogeyn waxa ay ka wada hadli doonaan labada dhinac marka laga yimaado in ay iska kaashadaan la dagaalanka waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Al-Shabaab kasoo gudbay gobolka Bokool ayaa kol hore waxay weerar culus ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida waxaana wararka u dambeeyay hadda sheegayaan in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay iska garabsanayaan sidii dib loogu dirkin lahaa Al-Shabaab halkii ay weerarka kasoo qaadeen. Kulan lagu taageerayay wasiir Khadiije Maxamed Diiriye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan taageerada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhexeeyo kursigan. Sikiriye Axmed Muuse ayaa marka la eegaya. Kulan lagu taageerayay wasiirada Khadiija Maxamed Diiriye oo dhawaan ra'iisul wasaaraha Xamse uu magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada taageerada ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha uu ka dhaxeeyo kursiga sida waxgarad, aqoonyahanno, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa uga mahadceliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, sida hufan uu u soo dhisay golaha wasiiradiisa magacaaban, iyagoo tilmaamay inay taageero hiil iyo hoob leh ay la garab taagan yihiin wasiir Khadiija oo ku matasha golaha wasiirada. Marka maanta waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay u horeeyaan sida ay noogu soo magacaabeen xulkii iyo labeentii xildhibaanada iyo wasiirada Khadiija Maxamed Diiriye. Waana
waxaan ku taageerayna beesha ruutis dhamaanteed gacmo furan ku soo dhawaadan leenahay xukuumadana horay u socaan leenahay waxaan leenahay rais wasaare iyo madaxweyne waad ku mahadsantahay xibinta aad noo magacaawday hadaanahay dhaqanka beelaha hoojisno waan kaaga mahadcelinayna booskeedii ayaan ugu fadhiisay in aan halka inta ku soo dhama rabo waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee odayaashooda aan nahay in ay xukuumadda dan qaran ansixiyaan dowladnimadu aqoon bay u baahan tahay dowladnimadu uma baahna in daaqada laga soo galo dowladnimadu uma baahna siyaasadda in mataqaana meel laga yimaado laakiin dowladnimada anaga maanta kursigeena la siiyey waa qofkii aqoonta u lahaa waa dhakhtarkii waa dabiibkii daweyn lahaa ummadda soomaaliyeed horeyna way u daweysay haddana way daweyn doontaa xildhibaan yuusuf xayle oo ku hadlaya magaca xildhibaanada beelaha iskale kursiga wasiir khadiija ayaa waxa uu sheegay in ka xildhibaan ahaan ay garab taagan yihiin waxaan rabnaa ilaa u mahadcelinno madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibare iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibare oo magacaabay wasiirada khadiija waxaan leenahay waa mahadsantihiin beelahan ruutis ee walaalaha ah wasiirka u soo magacaawdeen waa wasiir ay ku qanacsan yihiin boqolkiiba boqol waxaana caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanada beesha in uu weelkeena buuxo wax saluugana aana qabin taageersannahay codkuna diyaar uu naga yahay subaxdii iyo galabtiba inaan labada gacanood kor u taagno ansixinno meel marinno xukuumadda dan qaran danta inaa ku jirto beelaha ruutis waa inaad u duceysaan marka waa mahadsan yahay xamse waxaan leenahay mahadsaned xamse maanta jimco waaye maalinta aan taageerayno wasiiraddayna waa maalin maalmaha ugu khayrka badan xukuumaddan waxaan rajaynaynaa inay noqoto xukuumadihii dalka soo maray xukuumadda ugu khayrka badan leh wasiirka magacaaban ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xildhibaan khadiijo maxamed diiriye oo iyana ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay in sannadihii ay siyaasadda ku jirtay ay u adeegaysay bulshadeeda ayna diyaar u tahay inay u sii shaqayso iyada oo fulinaysa danaha qaranka soomaaliya waa awood qaybsi siyaasadeed oo beelo ku salaysan anigana horey ayaan u iri dadkaygoo ijecel iyo dalkaygoo barwaaqo ah dar alleh haddii aan sida xiddig ka daalacay darajaan tirsanayaa iyo daa-in mahadis qofkana wuxuu wax ku yahay dadkiisa annaga siyaasadda intaan ku jirnay beelaha aan ka soo jeedno oo beesha shanaad wax ka mida ah beelaha ruutis waa shan beelood keliya siyaasiyiinta inta nool intii dhimantay maanta waa jimco iyo waalidiinteenna iyo islaamka oo dhan allaha u naxariisto siyaasiyiintii hore iyo inta nool waa og yihiin dadkan annaga waxa aan ugu shaqaynaynay halkudhegii horey u sheegay xaaji yuusuf waa u shaqaynaynay kama shaqaysanayna soomaalidana waa taqaanaana waxaa la yidhaha labaatan sanaa siyaasad lagu jiraa maxaa laga samaysta dadkaa samaysanay daari ma samaysan dadkaana ugu fiican deeqda ilaahay bixiyo marka maxaa samaysateen dadkaa samaysanay waay maanta shalaa la arkay maantaa la arkay beraa la arkaa haddii aan noolna waxaan rabaa sidaad horena loogu mahadceliyey haddana loogu mahadceliyey maanta waxaa fadhiya dhaqankii bulshadii kursiga iska lahayd aan ku magacaabanahay xukuumadda dan qaran weelkeenna waa buuxaa saa u dhahdeen waa u gaarsiinaa madaxda qaranka xaajigaa ku dhawaaqay xildhibaankaa ku dhawaaqay ma buuxaa weelkiina khadiijo ma ku buuxaa ma ka qanacsantihiin xukuumadda dan qaran ma u mahad celinaysaan ra-iisul wasaare xamse madaxweynaha jamhuuriyadda brofesor xasan sheekh ma u mahad celinaysaan ana ballan waayo waa gaarsiinaa zakariya axmed muuse t v-ga shabelle muqdisho markana wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka haddii aan eegno dagaalyahana ka tirsan al-shabaab ayaa 2 toddobaad ka hor gudaha u galay deegaanada yeed aato iyo weliba washaaqo oo dhammaantood ku yaala xadka bakool
عبد القادر عبد الرحيم إبراهيم ياسو كوبية dagaalyahanahu baysan oo ka tirsan al shabaab ayaa laba toddobaad ka hor waxa ay weerar culus ku qaadeen deegaanada yeed aato iyo washaaqo oo dhamaantood ku yaala xadka gobolka bokool iyo dowlad deegaanka Soomaalida warar xilligaasi soo baxay waxa ay sheegayeen in weerarka al shabaab ay ku qaadeen deegaanadaasi ay ku ekaayeen oo kaliya saldhigyada ciidamada liyo boolis ee xadka ku yaala hase yeeshee warar saacada kadib soo baxay waxay xaqiijiyeen in al-shabaabka weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ujeedkoodu uusan ahayn kaliya saldhigyadaasi balse ay jireen guuto kale oo toos uga gudubtay xadka labada dal kuwaas oo gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa 100 kilometir Al-Shabaab ayaa hal mar waxay isku dayeen inay gudaha u galaan dalka Ethiopia waana sanadkii 2007 xilligaas oo ciidamada Ethiopia ay soo galeen dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho xilligaas oo ciidanka Ethiopia ay kala furfureen maxkamadihii Islaamiga ahaa oo qaarkood aad ugu xoogganaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya ciidanka Ethiopia oo wata gaadiid dagaal ayaa xilligaas waxay taageero buuxda u muujiyeen dawladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka ka jirtay al-shabaab oo xilligaas iyana ka gudbay xadka Soomaaliya ayaa waxay gudaha u galeen dalka Ethiopia waxaana xilligaas ciidamadaasi hoggaaminayay taliyihii hore ee ciidamada al-shabaab Aadan Xaashiciiru oo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb May 8-deedii 2008 wixii inta ka dambeeyay al-shabaab waxay sii wadeen qorshahooda ku aadan in ay mar un calankooda ka taagan gudaha dalka Ethiopia sida in ay aasaasan jabhada ka dagaalanta dalka Kenya ee lagu magacaabo Jeish Ayman dagaalyahanna al-shabaab ah oo gaaraya 300 ilaa 500 oo dagaalyahan ayay hoggaanka sare ee al-shabaab muddo 3 sano ah waxa ay tababar ku siinayeen gudaha Soomaaliya gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Mabda waxaana ciidamadaasi hoggaamiye looga dhigay taliye lagu magacaabo Cali Diyaar oo kamida saraakiisha sarsare ee al-shabaab kana mid ah ragga ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Cornel Khalif Idris oo kamid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu qabaa in al-shabaabkii weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ay garab ka helayeen dowlad shisheeye dowladda shisheeye ayaa kula jirto horta sida aynu ognayn markii hore xisbi iyo maxalliyada arrimaha shabaabka urdimeediyada ah waxay naga soo galeen dhinaca Ethiopia markii ugu horeysay anigu 93 diiban joogay xamar baan joogay arrimaha kaadoonka oo khilaafooyinka faraha badan leh waxay naga soo galeen Ethiopia 93 nimankii maxaakiimta sheeganayay waxay ka soo galeen koonfurta Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa laga abaabulay qoladan tigreeda oo hadda xukunka laga wareejiyey oo jabhada laga dhigay ayaa fikirkaas hore u sameysay ayagii baa luuq iyo inta u dhaxaysa doola uu isku diriiray kooxa takfiir liidaha ka soo dhaxbaxay iyo kooxa maaragtay allahu akbar oo ay daacad ka tahay iyo kooxa siyaasad kala wato waxay luuqay iskula dhacay waad ogtahay it was 1993 waxa adigu halkaa markoodii horena waxay hiiraha waxay ka soo galeen dhankan feerfeed iyo Ethiopia markoodii horeba horta jabhadaha waxay ka yimideen iyo urdimeediyadan Ethiopia xisbiga hadda jabhada laga dhigay oo Tigreega aanu wadatay haddana kubadii waxay u soo tuureen Kenya iyo Soomaaliya gudoomiyaha gobolka bokool ee maamulka koonfur galbeed ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in al-shabaab ay muddo sanado ah dagaalyahanna ku tababarayeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan jubbada hoose iyo jubbada dhexe gaar ahaan degmooyinka Bu'aale, Jilib, Saako iyo deegaano kale wuxuu sheegay in dagaalyahannadii al-shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida halkaas lagu soo tababaray nimankan waxay ka yimideen badidooda waxay ka yimideen danaha jubbada hoose Bu'aale jubbada hoose oo gadaal ha noqoto oo meeshan maxayto oo xuduudka Kenya ha noqoto Bu'aale agaareed ha noqoto meelahaas ay tababarka kaga soo baxay sidii loo sheegay marka ninkii jilib ka soo tagay mas jilib gadaashii meelahaas ka soo tagay Bu'aale soo mar dhulka ay haysteen waa id ka hor imaanaysa meel Bu'aale ka soo tagayaan waxay soo marayaan maxayto wadada dheer ay soo marayaan xamar hagiisa iyo afgo hagiisa ma aadeen waa dirta buulfulay ka soo dhacayaan buuri bay dhow dhacdo ay ka soo gudbayaan
هذانا واحد وي ودرس هالوجا مركز هديت هنا دنا على ده سومنا ودده اللغة سومنا وبنان تاي كان أو توسك أو مهيت تو أو كسو أدن قبل كبكر كسو أدن وبنان تاي مهلا مسومنا ركب بعدين ده ودوين كنا رايستان مركز تاسع أسرة شرط هنا يسوق جدبان أو ودن كان سوق جلان أو يتوب يسوق جدبان ساسع أسرة يتوب هكذا ده دا مركرو مش كي مدوه ده معارض عنه غدان سكا ساكو كي مادان dadkan horta asalka wada dadka wada waxay ka yimidan meesha ay ka yimidan nimankan deegaankan haysto al shabaabkana gaansaar bay leeyeen saka sawa isku bartaan laakin gaansaar xoog leeyeen dadka gacanta ku haya dhubow ka soo bixi way dadka soo gudbi way dadka u dagaalamay inay inta ka gudbaan oo wadankaas ay si galan way oo u dhintay marka nimankaas taariikhooda saas way inkastoo al-shabaab kii gudaha u galay dowlad deegaanka aan la soo afjarin haddana warar aan hadda helayna waxay sheegayaan in weli dagaal goos-goos ah uu ka socdo xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida halkaas oo wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay keeneen ciidamada fara badan si al-shabaab looga difaaco in ay gudaha u sii galaan dowlad deegaanka Soomaalida sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la hadlay warbaahinta dhawaan wuxuu sheegay in ay soo afjareen weerarkii al-shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Aqjar waxa uu dhinaciisa sheegay in ay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan al-shabaab hayeeshay weerarkaasi shabeelle ma aysan xaqiijin Al-Shabaab ayaa iyana war ay ka soo saareen dagaalkii ay ku qaadeen dowlad deegaanka waxay sheegeen in ay iyagu maamulayaan deegaanka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida isla markaana ay hadda ku sugan yihiin goobaha ay weerareen Al-Shabaab waxay sheegeen in ay dileen in ka badan 200 oo askari oo ah ciidamada Liyu Police kadib weerar ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Qadir Cabdiraxiin Ibrahim Shabeel TV Muqdisho gudahan daawadayaal warkii habeenimo aad ka daawaneysaan halkan oo ah Shabeelle TV waan nagaynta warkan warka xigeenta aan kulmi doono sidaasi nabadgelyo.